بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وي عبد السلام، soo dhawaada walaalayaal kulligiin aad baan idin salaamayaa. insha allah guul iyo gubanimo, guul iyo gubanimo dhammaantiin walaalayaal baan idin salaamayaa. soo dhawaada cabdisaaq hawl caafi aad baan walaalkuu salaamay. xaalado badan baynu ka hadlaynaa, caawa meelo badan taabanaya. وي عبد السلام جنتلمان سودو ولاكي السلام عليكم عبد السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا يطبعا كل سلام يا إبراهيم. أعطيك يجب دمام بشكل صومالي دي برتاني دعوان السبا. هذا يطبعا نجين سلامي. sidoo kale walaalayaal dhammaantiin ummadda soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee kheyrka jecel, aad baan idiin salaamaynaa. insha allah soo dhawaada waan iska gudagelayaa horta walaalayaal barnaamijka inoo sheergareeya. dhammaan soomaaliya oo dhanna waanu ka hadlaynaa caawa. meel aanu ka tegayno, gobollo badan oo weliba aanan taaban jirin ayaan horudhac ka dhigayaa oo aan ka hadlayaa caawa oo aan hore looga hadli jirin, oo dhaliilahooda iyo boogahooda iyo khaladaadkooda dadka ku nool halkaa inay ogaadaan, oo aan ku furanayaa dadkuna weliba ay walaalkay cabdisalaan iyo ay ammaantoodu sheegi jireen oo dhul soomaaliyeeda oo gobollo soomaaliyeed, laakiin dhaliilahooda iyo iinta ka jirta aan caawa ku furanayaa. kadib meelo badan ayaanu maraynaa annagoo googoosanayna insha allah bidnillahi alkariim khayrkana sii faafiya inoona sheergareeya. waxaan walaal ku bilaabayaa marka ugu horeysa dhammaantiin ummadda soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa gobollada la yidhaahdo sool iyo beriga sanaag ama qabaailka meeshaa dega sanaag oo kale galbeedka sanaag ee beelo kale dega oo badan oo reeshal asxaaqa, laakiin beriga sanaag beesha layidhaa warsingeli ayaa degta. sidaasaan deegaan ahaan markaa ugu tilmaamayaa beesha beriga sanaag iyo beesha sool iyo buuhood la degta. beelaha maxaa ka khaldan, maxay tahay dhibaatada haysataa, dhaliilahay leeyihiin maxay tahay, iyagu waa isku cudur laakiin maxay ku kala duwan yihiin? taas ayaan barnaamijkan runka hadal horta marka ugu horeysa ku bilaabaya anoon waxba waasturaynin. waxaan ku horeynayaa horta marka ugu horeysa aad baan walaal dhammaan idiin salaamayaa barnaamijkana inoo sheergareeya fadlan. waxaan ku horeynayaa marka ugu horeysa beesha beriga sanaag degta ee warsengeli dhibaatada haysata ee ay kala siman yihiin walaalahooda sool degan iyo buuhood la degan waa maxay? waxa weeye laba maamul oo aan u naqaano labada talis, waa laba talis. taliska hargeysa fadhiya ma aha beela ka hadli mayno, waa taliska military ee maanta hargeysa fadhiya. markii horena taliska military talisunbaa kasii horreeyey iyo taliska boobdoonka ah ee garowa fadhiya. labadaa talis ayaa laba dekadood u helay, laba maamul bay u heleen, dabeetana laba awoodood bay ku isticmaaleen, dabeetana dadkani way asqoobeen. markaa asqada ay ku rideen waa isku cudur bay ka yihiin, oo asqadaasi labadan beelood way ku wada dhacda labada beelood. markaa cudurkan wuu ku wada dhacay, laakiin iyagu farqi ahaan maxay ku kala duwan yihiin? waxaan ku horeynayaa beesha warsengeli ee anigu kasoo jeedo. ilan qabaail baynu nahay, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam lama xishoonin, ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay nazalka ah ee shariifka ah oo sheegay inaynu shucuub iyo qabaail nahay, utaseceeb maaha. beeshaa markaa cillada haystaa maxay tahay? beeshaasi shacab ahaan dadku soomaalidu waxay ku tilmaantaa dhul bay haystaan, saddex qaybood weeye dhulku. dhul beereed way haystaan oo buuraha calmidow la yidhaahdo ee khudraddu ka baxdo ee wax waliba ka baxaan bay haystaan, xeeb dheer bay haystaan oo laga faa'iidaysto kalluunkii ugu macaanaa soomaaliya laga heli jiray, waxay haystaan dhul daaqsimeed aada u fiican oo xoolaha ku fiican,
dhulkoodaasi waa cidla dadkoodu waa in dibadaha u dhooftay iyo in hargeysa iyo garoowe taagtaagan shicib ahaan markaa ma bisil yihiin maya ma bisla okay buuraleyda galgala waxaa lagu abuuray wax dhowr boqolo nin inana mashruuca dadka ku abuuray sii geli mayno faahfaahinteeda soomaali way ogtay mashruucan 300 ilaa 400 ee buuraleydan lagu abuuray ee aan la weerarin ee iyaguna dadka laaya dadka shicibkaana lagu qabqabsado waxa loo abuurtay waa mashruuc xidhan oo dhulkanu lagu baabi'inayo lacagna lagaga qaadanayo beesha caalamka oo la yidhaahdo argixisan hortaagan okay iyagu ma yihiin dad u bisil inay iska saaraan mise way u timar waaye su'aasha runta ah waxay tahay umay timar waayeen beesha warsangeli hubkayagaysu iibsida laga soo bilaabo 1990 ilaa maanta guryaha baran iyo dhahar anugu garan waayey hubkaamayagaysu iibsida macid bay u iibsadaan maalshayadiin maxay isaga xoreyn waayeen nin iminka waxay kaga sii daraan nin kastoo qurba joogi markuu dalkii tago qori iyo gaadhitiin kaagu iibiyaa dabeedna saliid baa la mariyaa guri baa lagu xareeyaa in awood nimankaa lagu saaraana waxay ku filantay 500 ilaa 700 oo buuraha la geliyo way wa deegaankoodii way yaqaanaan dhulka nin kale baa ku dagaalami karaa ma aha nin laga keenay mudug ama laga keenay buu hoodle inuu galgalo ka dagaalami karo ama nin federaalku keenay inuu ka dagaalami karo waa qodob ma yihiin dad organiso iyagu shicib ahaan damqaday ilaa hadda maya ma yihiin dad isjacayl oo ay muwaafaq ka dhaxaysa xitaa jilib jilib marka loo eego waa may marka iyagu ta ugu sii xun waxa weeye hoggaan xumana way haysataa shicib ahaana waa shicib iyagu kala dhintay 1950 shir bay isugu yimaadaan London iyo Mareykan wuxuu noqdaa hiyikac meel lama gaaro dhaqaale ururiyaan laba qof ayaa cuna waxa weeye ninkastoo qurba joogi markuu iminka dareero ee uu dalkii tago baran iyo dhahar meeshu tagaba qori buu iibiyaa guri buu dhigaa dhulkoodii waa la haystaa dad ahaan way u baaba'een aqoon ahaan iyo waxbarasho ahaan way u baaba'een taasi waa cilad ay iyagu dheer yihiin shacabka walaalahooda ee dhulbaxanta shacabka walaalahooda dhulbaxanta shacab ahaan hoggaan la'aan baa haysa iyaga liider la'aan baa haysa oo waayo waxay hortaagan in shacabka sooliyo buu hoodle waxay hortaagan niman qowleysata ahoo sida in cali koore iyo kuwa garowe ka yimaada iyo kuwa hargeysa ka yimaada iyo kuwaas ayaga baabiinaya laakiin rag iyo dumar iyagu waxay ka midaysan yihiin ama sanaag ha joogaan urulbaanta reesana ama kuwa buu hoodla ha noqdaane hadday heli lahaayeen hoggaamin fiican hoggaamin fiican in ay wax gaari lahaayeen okay cilada marka ay haddana isku dhaamaan ee kale maxay tahay kuwan ka soo jeeda beriga sanaag ee u shaqeeya labada maamul dhibaato uma keenaan deegaanada inay ka soo jeedaan ee badhan iyo dhahar iyo laasqoray laakiin way daaq tagaano sida af soomaaliga loo yaqaano garowyo hargeysa way u daaq tagaan xilal way ka doontaan way ku caruura korsadaan laakiin kuwan kale ee ka soo jeeda sool iyo buu hoodle maalin alaale maalinta ama garow wax looga magacaabo ayuu ciidan soo huriyaa ama uu xaalad keena taasi waa arrinta labada beelood haysata marka labada beelood waxay u baahan yihiin beel waliba wax ka maqan inay isa saxdo waxa weeye garowe maalintii budland 1998 la aasaasay cabdilaahi yuusuf guri uu lahaa xasan abshir faarax ayuu madaxtooye ka dhigtay macal wasiiradiisuna la degay yacni reerahani hadday ku leeyihiin maamul ma samaysan karno isuma tegi karno wax ma noqon karno waa been dhulka wax walba laga soo bilaabay okay waxaan markaa uga socdaa reerahaasi dhib waa loo geystay oo iyagu maanta waxay ku celceliyaan labada maamul ee dekedaha haysta ayaa dhibaato noo geystay laakiin dhibta qayb bay ka yihiin ka shacab ahaan iyo in ka hoggaan la'aan oo hoggaan xumaa ku dhacday okay taa waxaan kaga baxayaa arrimaha waxaan gudageli doonaa arrin xasaasiya cabdisalaanow hadalkana waan kaaga dheeraaday oo dulmiga dulmigana in la sheego dulmigana in la sheegaa waa waxay nuu hadlayno qofku ama ha kugu caayo ama ha dhibsado ama isaga arrin taabanaysa ama adeerki nin baa halkaa facebook igu jiri jiray dabeetana aad buu igu kaxsanaan jiray ninkii baaba soo fiirsaday show adeerkiiba xil meel dowlad hoosiyo gobol mooye wuxuu ahaaye ayuu muuse biixu magaca show dadaalkiisuba intaasu ahaa marka anigu adeerna uma rarni kuwa cid igu xiga hargeysana way joogaan oo madax bay ka yihiin oo haddaan halkan magacyadooda ka sheegada kuwa yaabayaan mana
kala jecli oo anigu ugu shaqayn maayo muuse adeerkaa ama walaalkaaba wax ka dhiga. Waa qodobtaasi. Magaalada Hargeysa waxaa in cabdisalaan adiga bulshada Soomaaliyeed baan la qaybsanayaa, waxaa ka jira dulmi aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Ugu horrayn waxaan kuu sheegayaa magaalada Hargeysa waa xaafado badan, xaafad ka mid a ayaa waxaa ka suurta gasha shaqaalaha wasaaradaha oo dhan inay ka yihiin 80%. Waa cadaalad darro, waa wax cadaalad darro. Waxaa Hargeysa ka dhacday inaan laba mushahaaro qaata, laba mushahaaro carwona haysta meel carwo dharka lagu iibiyo, laba wasaaradoodna laba mushahaaro ka qaata, gaadhi cadna u wataa. Waxaa kaloo Hargeysa ka jira inaan intuu jaamacad ka baxay, jaamacad labaad ka baxay, shahaado digriya diyaariyey oo gurigoodii laxooxda ka cuna. Laba xaafadood Hargeysa bay kasoo wada toosaa. Carwuu haystaa baan kuuli, wuxuuna laba mushahaaro laba wasaarado ka qaataa. Dadna ma yaqaanaan Hargeysa meelaha ay wasaaraduhu ku yaalaan, mana kala yaqaanaan. Waxaana soo jirtay 1993 abtunow bay soo jirtay, ha kala sarsaraysay cadaalad xumadaasi. Waxaan markaa caawa rabaa halkan inaan dib u taabto inaan xalay ka hadlay oo la yidhaha Maxamuud Yuusuf dhider baa lagu naanaadhib ma laha. Aad iyo aad oo maasan tahay Ibraahim walaal, dhammaantiin noo sharagaraya soo na dhawaada wixii aad xog haysto dhan soo daa walaal. Dabcan intaan odhan lahaaba adigunbaale waan mahadsantahay walaal, Allah ibaarik. Waxaa dhacday ninkaa la yidhahdo Maxamuud Yuusuf, oday wadaadaa dhalay oo sharaf leh oo ahlusalaada, xaafadu degan yahay waa star meesha la yidhahda, dabadeedu degan yahay, ehel oday ahlusalaada oo nadiifaa dhalay. Wuxuu haystaa isagu airborka agaasimuu ka yahay. Dulmigii ugu horreeyay uu sameeyey waxaa ka mid a dad airborka xoogaa u jiray ayuu dhulka qaaday. Wuxuu uga hanti guude dhul baan idin siin doonaa horta halkan ka guura. Way ka guureen, dhul muu siinin. Dhulkiina wuxuu ka iibsaday niman tijaara oo qurba jooga oo iminka hudheela ka dhisanaya. Waa qodob. Ninkaasi waa ninka airborka cid walba ku xidha, cid walba ku dhiba. Maxamuud Yuusuf baa dhider baa lagu naanaysaa. Ninkaasi markaa ayuu ku xidhan yahay, waa silsilad taxan. Wuxuu ku xidhan yahay wasiirkii hore, wasiirkii hore ee duulista hawada, markii dambena wasiirka madaxtooyada noqday Maxamuud Xaashi la yidhaha. Baarkinka airborka Maxamuud Xaashi baa mulki u leh, lacagtana isagaa uga gura. Waxaa isku xidhan ninkii la odhan jiray xagla toosiye, xilka kamuu tegin, gruubkanu ku xidhan yahay. Waxaa ku xidhan Cabdiraxmaan Soolteelko maayarka ah. Waa silsilad nooca u dheer. Nimankaasi dhulka dhinac bay ka boobaan. Shirkadahan macdanta guranaya Booreeme way ku jiraan, dekadan iyo warshadda sibirka way ku jiraan, shirkadan iminkaad ka sheekeynaysa imaaraadka heshiiska beenta way ku jiraan. Waa gruubka sidaa u dheer. Marka ninka gacanyaraha u ah ee airborka haysta, ee aan airborkiisa weliba ku ekayn, ee iminka bilaabay, waxay igu celisay caawa inaan ka hadlo shaqadii airborka uuba iskaba daayay iminka. Dhallinyarada magaalada ku nool ee cabuday, ee tuuladka sanadood beenta loo sheegayay, ee ku garaadsaday xumaanta iyo dulmiga ayuu iminka xadha ku bilaabay. Oo aan shaqadiisii airborba ahayn yaa wax qoray, inan baa halkaa ka hadlay, inan baa maqaaxi hebel ka caayay uu soo qabanayaa uu xirxirayaa. Waa qodob. Awoodda uu isticmaalayaa waa awoodda tooska ah ee Muuse. Dadku sidaa u gelayaa maaha markaa qabaa'il kale, waa reerka uu isagu ka soo jeedo, kuwa xirxiraya ciidagale xitaa kale maaha, waa Cabdi Bari baa la yidhaha. Raas uu ka soo jeedo ayuu ugu sii daran yahay, dhammaana ciidagal ugu daran yahay iyo kuwa Habar Yuunis. Waa qodob. Nimankaa gruubka ahay guryaha ku wada qaylaan, markii hore ee xirsi meesha wasiirka madaxtooyada ka ahaa cunuhu ka hayay, intii markaa xirsi ka tegay, xirsi Cali Xaaji Xasan intuu ka tegay, ayay ooda goosteen. Ninkii nagu caayo runta Cabdilaxaad, ninkii nagu caayo runta aday ku taala, intii markaa xirsi meesha ka tegay ayaa gruubkan silsilada isku xirmeen. Siyaalo badan bay markaa wax cunaan. Dulmigaasaa dalkii ka jira. Wasiirkii biyaha, biyaynu ka hadlaynay, wasiirkii biyaha Salaamaan Cabdicali Koore ee laascaanood iyo tukarar dabka ka hurinayaybaa odayaal la hadlayay, iyo social media wuxuu la hadlayay TV-yada. Wuxuu ku yidhi horta ha isweydiinina biyuhu halkay soo maraan iyo halkee Hargeysa loo soo marinaya, biyaba ma jiraana weydiiya, dee biyo ma jiraan. Waa shir jaraa'id oo dhan, wuxuu yidhi biyaba ma jiraan, waa magaalada dhan ee Hargeysa. Okay, maxaad hadaa dadka u leedahay? Waan go'ayaa. Maxaad dadka u leedahay? Maamul baa jiro oo dowlad baa jirto, calan baynu leenahay, waa muqadas. Qodobka labaad,
انت شغال هوسات قال لها اللي ما يكو مسكح ده هو ان ما حد ديمقراطيه هدي لا شيغان ايو ان يرو بو قري اما ان يرو عودكي سحدلي اسكوج لان قيبي waxay isku haystaan waan ingiriis waan ka go'aynaa lama xiro kuwana waxaan ahay waan ku sii darsanaynaa lama xiro maxay ku noqotay qof baa dhoofay qof baa xamar tagay waa la xirayaa okay soo dimuqraadiyad ma tiid ha qofkani ha noolaado xurriyadiisa ha hadlo mabdiisa ha ku hadlo ta kale baasi cabsanaano way soo socotay waxa dilaacday koox aanan u qarinayn waliba warbixinin tan ka badan ayaa ka soo diyaarinaya oo ah sida silsiladda maafiyada isugu xirantay hartiiba ku jira niman samarroona ku jira oo xitaa kala shaqeeya macdanta buurame qabaayil way isku wada jiraan laakiin silsiladdu waa gruubka maafiyada ah raggooda u fadhiya hargeysa u qaylo weliba ee habeen iyo maalin soo jeeda cukusaa ka mid a cabdiraxmaan solteelka ka mid a maxamuud xaashibaa ka mid a xagle toosiyaa ka mid a gacanyaraha eriboorka jooga dhider la yidhahdaa ka mid a ee isagu caadaystay nin la yidhaahdo halkanaan ka salaamayaa boqorkee boqor raabi oo oday sharafeeda oo boqora oo boqorada ciidagale boqor ka mid a ah ayaa sacuudi arabiya waxay siisay sanad ka hor xaj bilaasha oo odayaasha soomaaliyeed bay u soo diraan xaj bilaasha iyo fiise bilaasha dabeetana isagoo isaga ku xumaynayuu maalintuu diyaaradda raacayay joojiyuuri ma dhoofi karo sidaasuu boqor raabi ku xaj beelay ma garanaysaa way ku jirtaa social mediaha boqor raabi oo ka hadlaya oday baanu ka xishoonayn boqor baanu ka xishoonayn haddaanu isaga xumaynaya ama wax kale ka sheegayo waxaan odhan laa qabiilnima ku shaqaynaya dhibaatada ugu weyn cid buu ku haya waa garxaj khaasatan waa ciidagale khaasatan waa cabdi bari waayo hadafku ku shaqaynaya hadafkaa kale ah marka meeshan dulmi baa ka jira dulmiguna hargeysa ka dhacaya reer buu si toosa ugu sii dhacaya marka hore arabiya garxaj buu saaray markaynu qabiil ahaan u eegno laakiin garxaj buu ku sii diranyo kusii foorraa mana aha waxay sacad muse ka heshiiyeeni talisyadan xaaraantae bilaqada cunaya ayaa ku shaqaynaya nidaamkan oo maalinba dadka reer fuulaya waynu ogeyn khaatuma waxa lagu shirayay taleex miyaad aragtay shir reereed oo la eriyaday shir dhan oo taleex baa la eriyaday iminka shirka garxajis baa la doonayaa in la eriyado yani in yar igar halaha ibrahim geesima gaagaxo bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo bulshada soomaaliyeed ama bulshada meel kastoo soomaali ku nooshaba inaad noo fisirtid kooxdan silsilada maxay yihiin ujeedadoodu waa maxay bal noo yara balbalaadhi maxay ku heshiiyeen maxay shuraako ku yihiin kooxdan la magac baxday iminkaad sheegaysid koox silsilada oo wax boobaya ujeedkoodu waa maxay ujeedkoodu wax kale maaha maaha dowladnimo la gaadhayo mustaqbal oo dee nin mustaqbal rabaa koox maafiyaaba intuu samaysto dalkan muu cuneen cidna muu dulmiyeen ee kooxdani waxa weeye dadkuna hadda ranaado somalilandna waa muqadas anna waan ku sii cunayaa kooxdani hadday dhacdana waa dhaxal maafiyanimadu kuwa kale soo baxa ee ku yidhahda somalilan waa muqadasna dhinac un bay ka raranaysaayo bartii bay kasii soconaysaa marka silsiladu waxa weeyaan waa koox xalaalaysatay hantida ummadda dhiigga ummadda iyo masaakiinta wax kale maaha waxaan loo haysto maamulkan ka soco halkale su-aal baan ku weydiin lahaa kolley waxa ihi laba talaabo dhexood bay tala ka dhalataa ibrahim aad aad oo maasanta anu horta haddaan cabdisalaan ahay iyo adiguba waxaanu qabnaa in waxaan la yidhaahdo anigu cabdisalaan ahay qof runtu maha walaalfanto hadalka iyo iyeelkana waaba la cadaya anugu waxaan qabaa fikirkan la leeyahay somaliland somaliland inay somaliland ahayd wixii intii ingiriis gumaysanayo magac gumaysa bixiyay tahay qadiyaddan maanta lagu dagaalamayana inay qadiyad qabiil tahay ilaa hadda xitaa waxyaabaha qaar aan isweydiiyo anugu waddan iyo mucaal sheegaanta iyo mararka qaar dhifran u dhexeeyo badan maba kala gartaba waayo kuwan laftigoodu iyaguna haab qabiil unbay wadaanba haddii waddaniga la eegayo waxaan ku weydiinayaa si dhedhexaada baan wax ku weydiinaya waa maxay dhifranka u dhexeeya bal ibrahim o anigae bulshada bal nagu qanaci waynu arkaynaa sheegaanta waxbay boobayaan waxbay dhacayaan halkaa way xun yihiin laakiin markay timaado qadiyaddan qabiil anu cabsan ahaa waxaan u aqoonsanaya qadiyad qabiil runtaa fiican runtaana lagu raftaaba anu qadiyaddan somalilanta somalilan waxaanu adigaa degan dabcan saad ka dhawaajisay de adigaa soo nin kharuubooyo warsingeliya adigaaba sheegay ayaa tahay dhulbaantaa degan waxaa jira maamulo dadkaas ay samaysteen hadduu yahay khatumi state waa lala dagaalamayaa awdal state waa dareen dad oo iyaguna meeshaa degan
waxa kale oo degan niman la yiraahdo Martin State oo adigu deegaankaas ka soo jeedid ee sanad inteeda badan ba marka near baalka waxa ku soo qoraya wadani wadani nooc bal waxa noo yara faafaysan maxaa difference kan u dhaxeeya wadani wadanina garxajisiyo wax la yiraahdo kuwan kala jeegan wax la yiraahdo bal halkaan adiga yara garxajistaaniga iyo bulshada kalena daawanaysa ba ifkayna adigu maas aan taasan kaaga sheekeynaya waxa weeye sheekadani waxa weeye horta in waa iga ka kursiga iga ka laakiin wax isdhaama ma jiraan kursiga iga ka hadafku waa midun marka hore dulmigu waa salaan cabdisalaan wuxuu ka soo bilaabmay in la yiraahdo reerka samaroon la yiraahdo ama gudi biirsi iyo awdal in la dulmo iyo ciise gabooyana in la dulmo hartigana in la dulmo waqaabka marka hore u dhigantay deetana dulmigii ma istaagayo xad ma laha deetana reer sheekh saxaabu kusoo dhex dhacaya deetana waslad waslad bay ujii tegaysaa iminka dadku waxay wax saarayaan oy leeyihiin sacad muuse sacad muuse sacad muuse qaybtood waxay wax ka sii tabanayaan xuseen abukor qaar kale waxay wax ka sii tabanayaan reer samatar reer samatar oo 12 jilib miyaan maalinaya waxbay sii kala tabanayaan ilaa ay guriga muuse gasho laakiin markii cadaaladi jirto ay midnima jirto waxaa la odhan lahaa waar aynu wax isweydiino miyaynu isku raacsanna inaynu go'no dee hay khasbine waa maya dee haddaba waaye soomaali aynu wax la qaybsanno oo nin walowba gobolbaha qaadana degmadaada la shaqo tago degmadaada dee codbaad ku helaysaa sidii lixdankiiye waxay kuu soo goysa kusoo qaado soomaalina la xisaabta aad yaad baa umahadsantahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday waxa maanta walaal ayladhaa ka soo yeedhaysay horta waxaan arkayay guddoomiyaha inkastoo haddaanu nahay bahda midnimo qaran ama dadka iyaguna u dhashay deegaanka aanu dacwad ka gudbin doono insha allahu tacaala lana tigsan doono hay-adaha khusayso hay-addan maanta ay kula galeen shirkadan maafiyada ee laga leeyahay imaaraadka lagu magacaabo somaliland iyagoo bixiyen somaliland investment company limited ee jeegaan hadduu yahay ninka yare basha morgan sacad cali shire sidoo kale maamad yahan jirtay wasiirka maaliyadda madaxtooyada oo ninkii madaxweynihii hore xaaskiisa dabcan ay ku lug leedahay kuma qanacsanin waayo waa horaanu soo aragnay faysal cali waraabe iyo ninka la yidhaahdo ciro oo intay keyrkeyriyaan dabna laaluu shir loo dhiibo waxaa la boobayana waa hantidii ummadda ka dhexaysay iyo guud waanan ustaas sheegtay waa kursiga iyo kac markayga iyo markigaan kaa kacay bal mid kalaanku weydiin doonaa maxaa ummaddan lagu qanacinayaa ibraahim maadaama odna waa araga tahay in reer geesaa tahay muddo badan meeshaa ku nooleyd wayn la soconay oo muddo fara badan waxaa lahaa hargeysane daamay iska dhammaan biyuhu gaadhinba in badan dadku raji ku nool bay ahaa waxa loogu soo celinaya xunba weynaha qasabada laga soo qaadaya biyaha la keenaya maanta ugu dambeysay wuxuu wasiirkii biyuhu caddeeyey sidaad ubaad ka dhawaaqsay inaan wax biyaay jirin maxaa halkaa la keenaaba horta wuxu wa isweydin waxa mudan bal horta biyaba ma jiraanba ninkan iminka loo magacaabay wasiirka biyaha ay u magacaabeen maamulka hargeysa ee la yidhaahdo saliwaan cali kore dadkii intaasoo dhan beenta loo sheegayay waxaan la socdaa 9 milyan in lagu cunay oo maamulkan kii ka horreeyay axmed siilaanya hogaaminayay inkastoo axmed siilaanya anugu aanu u cudur daaray waa nin weyn oo odayaba ah laakiin maafiya kuwa shaqinaysa lagu cunay 9 milyan bulshadana niyadda loo dhisayay bal bulshadiini o iyaga maxaa helay mayaanay bulshadani iyagu rayn lahayn ilan dunidanaynu ku dunida sideedaba the people is power powerka waxa leh bulshada taa maxaa dadkan sideebaanay u arkaynin maxaa lagu qarcin doonaa maantana warkii waaba la caddeeyey bulshadaan biyaha helna reerkiisa waxaan lagu maaweeliya waa maxay maanta waxaan la sheekaysanayay inama yaroo niyu hargeysa xaafad la yidhahdo ku nool iyo inamo ku nool meesha la yidhaahdo total ama eriyadan adigu ilaa maxamuud axmed cali xaafadaha hargeysa ka mid a marka niman dhallinyaraabaa ii sheekeynaya waxay ku leeyihiin dhallinyaradii ka baxday jaamacadahan hargeysa way sheekaysanaya waxay kuleeyihin iyo xaggaynu qabanaa erey waxa ka soo hadhay tahriibtiina way yaranacayaan waana no future no mustaqbal xaggaynu qabanaa soo xagarsay maaha waayo dee sinaansho iyo cadaalad meeshii kama jirto si kastaa ku timaadee waxa weeye inanna waxaan kuuri isagoo laba mushahar leh hargeysa ka dhacdaa ayuu carwo haystaa meel carwo ah gaadhi cadno wataa inanna waa kan intuu jaamacad meesha ku dhameeyey taagan ee le xaggaanu qabanaa hadduu isyaado xamar u duulnaa oo bilmasal xamartaa iminka shirkadaha iyo kambaniyada ilaa aqoon buu yara yeeshee airportka in lagu xidhaa suurtagala haddaan markaa la xidhinna markuu soo noqdo magaciisaa lahayaa ninkaa dhideer baa u joogo oo la xidhaya
marka eg wax weeye fatahaad baa imika soo socota burci ay ka jirtaa cabdisalaanow oo bariga burciya galbeedka burcaba way ka jirtaa xaaladaas waxay ka jirtaa laascaanoodoo waynu ognay wadee laascaanood iyo boorame xaaladooda waynu la soconaa ceerigaabo dadku waxay u maleeyaan marka magaalada ceerigaabo la sheego in ay dadka soomaali weyn rabaa ay dhinacan xartiga yihiin laakiin anigu xog hoosaan magaalada ceerigaabo hayaa oon aad u aqaana dadkeedana u ogahay magaalada ceerigaabo waxaa ka sii xagtirsan iminka oo sii raba soomaali weynta dhanka ay isaaqu degaan khaasatan habar yuunis barida iyo habar jeclay degaan dhankaasaaba iminka kasii xagtirsan oo leh war adeer halkaasaan su-aal kaa weydiinaya dadkaas muddo badan waxa u sababa beentu way soo shaqaysaa laakiin ma hana qaado runta iyo xaquna wuu shaqeeyaa isagoo daalay buu laakiin meel gaara marka waa dabayaaqadii beenta waayo rubuc qarni bay dhaaftay marka innaga oo kale sabab maxay inaga haliyey inaynu arrimahan ka hadallo arrimaha soomaaliya ka hadallo anigu cabdisalaanow somalilan baan aaminsanaa yacni waan soo maray waqti aan aaminsanaa oo aan kula doodi jiray dad badan goorma iga baabaaday wixii baan arkay caalam baan usoo baxay dowladaan u imi ma garata wixii isbeddel baan arkay dadkii baan dib u aagay dalkii baan dib u aagay waan waraystay ehelkii baa degan dadkiiba maxaa markaa ii soo baxday waxaa soo baxday riisan ah riisanka ay ogaadeen dhallinyarada yaryar ee iminka hargeysa joogaa may dhalan dowladahaanu ka sheekaynayniyo horumar iyo waxaaba may dhalan tanay ku dhasheen way koreen waa loo sheegay waa loo heesay waa loo heesay waa loo gebiyey waa loo buraanburay been baa loo sheegay khudbadaha loo akhriyay diyaaradaha lagaga soo degay diyaaradaa la raacay gaalaa la keenay carab baa la keenay socon weyde cabdisalaanow marka taasi waa taa silsilada nimankan iyo warkoodana iyadoo tafatiran iyo siday wax u cunaan iyo noocay isugu xidhan yihiin waayo ka qabyaalad ahaanba u tilmaame kuwa reer booramee ku jira xagla toosiyahan iyo kuwo kale oo warsangeliya xitaa shicib oo si dadban ula shaqeeya waa laysoo sheegaya xogtoodii insha allah bin ilahi alkariim waxaana nala shaqaynaya dad u bislaaday waxaanoo si mutadawacnimo ah u shaqaynaya marka ka soco cabdisalaanow oo waxaan jecelay inaad wararkii soomaaliya aynu halkaa dadka waynu u sheegnay wararkii soomaaliya iyo guulihii iyo rajadii aad hore usii gashay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadda iyo dhankaa iyo muqdishona aadi doonaa insha allahu tacaala kolley umad bulshada soomaaliya dhamin ka hadlaynay maanta waxa ugu dambeeyey oo aynu la socono midiya kala soconay dabcan dadka qaarna doonaya tashuush furaanba heshiiskii xalane ama shirkii ka dhacay xalane meesha la dhahdo xalane xalane waxaa laga wada hadlayay waxa la yidhaahdo east africa oo ama geeska africa ama bariga africa oo socdaalka loo furayo inay isdhex maraan hadday tahay kenya ethoobiya soomaaliya suudaan arrimo noocaas dowladdeenna soomaaliya ee maanta nabad iyo nolol xukuumadda nabad iyo nolol oo uu hadlay madaxa socdaalka iyo jinsiyada ninka lagu magacaabo kofi dabcan waanu hadlay safiirka u fadhiya ethoobiya muqdisho maanta isaguna uu ka hadlay arrinkaasi wuxuu ihi waxaa la doonayaa in dadka soomaaliyeed baana dan ugu jirtaa iyagoo bilaabaysaa inay aadaan meesha lahda addisaaba oo ay baasaboorkooda ama ethoobiya ay ku galaan sidoo kale kenya ku galaan laakiinse dowladdeennu iyadoo xiirinaysa oo eegaysa maadaama oo maanta xuduudaha soomaaliya aanay sugnayn oo dadkaas haddayna soo galaan dalka gudihiisa ay dhibaatooyin fara badan ka samayn karaan dabcan waddankeennuna aanu ku ahayn xagga xuduudaha oo maamuladana ay baasaaboro yar samaysteen inay taa iyagu qaadaceen oo aanay idhahdeen heshiiska qayb ka noqon mayno waa maasha allah xukuumaddeennu maanta halkaan nabad iyo nolol waxay ka qaadatay go-aan taariikhiya oo caqliyaysan oo cilmiyaysan maasha allah taasuna waa gobonimo waxa kale oo aan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo maanta iyo muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyeen magaalada caasimadda ee muqdisho ama madaxa soomaaliya aanu ka helayno horta intayna qurbaha joogtay qabyaaladda unigweynta iyo qoqobka iyo allaha mustacaan iyo kayradan iyo mucaaradadan dadkii muqdisho joogay warbixinaday noo soo gudbinayaan waad yaabaysaan iyo wanaagga iyo gobonimada maanta magaalada caasimadda ahayd ee muqdisho ka socda waxa ka socda inuu ganacsigii korayo waxa ka socda amnigii oo marka ama 12 saac baad tidhahdaan dadkiina dee walaladeeda koonfurta soomaaliya dhinaca waqooyigana 5 galabnimo markay gaadho
ومال كاستا اسكويس كاستا حافظ كاستا عيدي مدي أمنيكو أي هيجين هو أي ديارني أنا رحت هدي موتيرات مال كده قاعد هدي هو سوبر ماركت كده يجني لو عيدا كوي ماني ورني يوم إيش أنك قاعد هذا يري لي ويد معه ما قرح بعض وقدام محاطة هاي سيدو أخرى وح حاجة أمني جان دروس تاجي إن أنا قف محت مهارات جان عصير فران كريم استوى الله يسمع يسمع حتى أنا جوري كريسان كريم مجالد المقدشو وورك يبدين بي هدي أنا registration هاي نوع لغزو دوين جرين تاسنو واحد من عيني بتقولي هذا إيه مقدشو حقي نورش نورشية أو مقدشو بقول كيف بقول مجاله يمكن كلا أي كان نور شبان هاي تدك وجود بيو حقا نصوصين أيو أو عطيت أيو خدارت أيو كلا نوع لغوشي ديو نورشية ما شاء الله كنعسي أيو كوريا سدوا كلا دول كي هالبولا ها عطيت هاي عمل برافر اسكو اسكو صوبة إلا مش اللي ده هدو ليدو adugu muqdisho eri dhulka eriida soo dhan oo clean ah waa soo dhan inta dadka ku nool salaam raaliga raho inaba halka ka caaytamaysa inanta halka ka caaytamaysa aad baan u garanayaa iyadii reerkooda inaad tixisood nimaa haaji lacag doon hadaad ina haaji lacag doono asalatay ibraahim baan waan reerkiina garanayaa anuu adiga ku garanayo inaad tixisood baan ku leeyahay hana caaytamin been aya la waxba oran ka saab salaano وتدخل والله أن وتدخل والله حقوده كهاللي بكميته والله إلهي بيقول وقيسسكو ديا في مودن والله كهاللي مركا عيد وحنته هاي كسره وإن المحبورن ما يالله كرام يالله الله سود هديو يد اسمياشي أو يقنا كوريا أو فايف ستارس مدن سكتة صورة لقدر سيو جناسيو بومينو كوريا مقالدين عاصمة هذه مقدسو سدوا كلا قبلة ده hataa tahay gobolada dhexe oo iyadana tabaan aad wax mucaarada baad ku arkay nin waxa dawladda iyo madaxweynaha doonay inay dhukadaan oo qadan weeyaan oo madaxweynaha dawladda waa dadkii booliyo baa ku dhacay dadkii waxay ka daalin qabyaalad waxay ka daalin mucaarad negative oo aan dawladnimo doonaynin wax mucaarada oo aan arkin waa warbixinada nolosoo gudbinayo taasuna waa guul waxa kale oo guula walaalayaal muddooyinka lagu qiyaasay ilaa dhowr bilood idinku waa la socotaan qofka deendhaha iska ridiyo mooyaan أمني قال ندين شقيه طبعاً ولا جش فيه شو دي بالك دلال قربان بالك بينك حسنين تعلوسمي شن تقارن يوم مرخي قادم مقدشو ميل كستبع استريت كستبع عيدن كبيته وربحين تنو قدم بيسي يضرب ما أنت إيه نمن كي عالشرادين عالشرادين قبل كل ده هذا شبه الله حوسة أفجوي براوة إنت أس أوردن هالقل ما أنت وقدم بيسي أوردن إنت يوقف بدنك intii ugu badan oran maayo gobolka oran waa laga wada qabsaday beentu ma fiicna laakiin intii ugu badnay waa laga qabsaday waliba dhinacaan bay dhamana waa lagaga soo baxayaayo waxa la doonayaa in la godoomiyaba oo iyaguna xitaa wararka kale waxaan ku helaynaa ibraahim oo ay dadka qaar noo soo waramayaan oo noo sheegaya xaqii dhaqaale xumo inay ku dhacday nimankii loo oran jiray ashaadin ee ummada dhibaatada ku hayay xugo aan ku helayno iyaguna waxa jira gobolada dhexe hadday tahay galguduud iyo eriyada gobolada dhexe in dadka laftigood ay is-abaabuleen iyagoo aan dawladdiiba la shaqeyn iyagoo aan xitaa ciidamadii dawladdaba ahayn ay dadkii kacdoon sameeyeen oo nimankii meel looga soo dejiyay taasuna waa guul iyo gobonimo waa ummaddii oo dareenkoodii iyo allaahu musta'aan iyo garaadkoodii iyo caqligoodii shaqeeyay maadaama oo dee arshadaadin wax inoo soo wadaaba aanay jirin taasuna waxa weeyaan waxaanu la soconnaa in xaq dhaqaale xumara ay ku dhacday nimankii arshadaadin loo odhan jiray in shabeelada dhexe oo dhan waxaan ku badankeedii waa badankeedii wararka walaalay idinma sheegayaan ku aadeed calaha u haysataan annagu annaga dadaal baanu samaynay haddaan nahay midnimo qaran haddaanu nahay dabcan wadaniinta soomaaliyeed haddaanu nahay barnaamijka ninka ibraahim uu ka hadlay oo runka hadal dhan waanu isxilqan waanu la xidhinnaa hadday tahay muqdisho hadday tahay faydhabo hadday tahay baraawe hadday tahay af gooye intaaba xidhiidhba hadday tahay gobolada dhexe dadkaana nolo soo xidhiidhaya waa dad wadaniina iyaga ugu dhow dhaqaale ma qaataan laakiin jecel weliba kuwa ninka warbixintan muqdisho soo diray waa dad qurbaha ka tegey waxaan jeclaan lahaa ibraahim inaad adiguna bal halkaa aad noo siira faahfaahisid gobolada dhexe iyo bulshada halkaa jabka kaga dhacay nimankii aashadaadin wallaahi cabdisalaan o taa ugu dambeysaad ka hadlaysaa tidhi nimankii dhaqaale xumaa jirta dhaqaale xumadu awel nimankani waxyaala badan bay samayn jireen oo waxay qaadan jireen wax la yidhaahdo sakawaad sakawaad ay u bixiyeen dee saka maahe ama baabay dadka qaadan jireen qaab kalena dhaqaalaha way u heli jireen oo waxay u heli jireen oo iyadana la ogaaday meelo ay lacago dibadda uga iman jireen oo usoo mari jireen
marka ilaha la hor istaagay iyo khilaafaad iyaga dhexdooda khilaafaad badan ka haysto kala shaki haysto waxyaalahaas waxay sababeen inay horta daciifaan ta kale mid baa jirta waxa jirta oo lagaga adkaan kara oo ugu si fiican oo imika soo iftay kacdoon shacab konton kan nin ee meel joogaada in la ilaaw war la iska celiyo waa nimankani qaab aad moodayso inay dadka faleen oo kale ayay ku haysteen ee maaha xoog marka imika waxaa la rajaynayaa in muddo kooban nimankan lagaga saaro dalka sida la rajaynayo laakiin maxay ku xidhantay Ibrahim su'aal baan ka weydiinayaa dadkan ma mushahar bay siin jireen nimankan aan la shadaadin kulli xogaha aduguna waad helaysaa baan filayaa dhaqaale xumaa ku dhacday sidan loo sheegiyo dadka maxay ku haysteen dhalinyaradana ay ka haystaan inta badan dhalinyarada waxay ku haysteen marka hore lacag baa lagu kasbanayaa laakiin marka dambe waa maafiyo haddaad gasho waa xoog oo dil baa tahay marka dambe qofku baqdin buu ku shaqaynayaa laakiin nin dhalinyaro aho dalkaa burburay iska joogo tuulo iska jooga ama degmo iska busaarasan ayaa $100 telefoonka loogu subayaa dabeedna war baa loo diranayaa dabeedna markuu muddo la shaqeeyo de waxa la leeyahay adigaaba naga mida shaqadana wad lacagdaba ma jirte markaasaa la raranaya sidaa urta marka nimankani cilmiyo badan bay isticmaali jireen oy lacagtu ka mid tahay xoogguna ka mid yahay laakiin baqdingelinta dadka ugu badnayd markay dowladdani waxay ku guulaysatay dowladdani ninka iska soo dhiibada inaan la dilin nolol loo sameeyo طبعاً سنين سكو جين واحد شعر على هالبرشاد ده كل اللايف بين كتير ما دفع قارب أمر ده بين كل مية أرين تان كل يمك أي تدك قارب كوي دبنا حن وحكي جدا أي مال ما هندوني إني كيف أيدستان أو بومبونيا إني توبية إيه سوماليو باسابور كل اللي سكو طريه شركة حالنا طبعاً أدمنا ودي سعودي أنا ورا ما نسعودي بلنا ثانية يرد رجع تبنا في أفايس أريد أسي ولا أنت إنه كوجنا هاي إن عمثلاً أفريقيا ده كونفريد وات سومر تا سود أفريقيا سومر تاي dowladahan africa heshiisyo isugu yimaadaan aan shaqaynin dowladaha nigeria ka mid ta west africa isugu yimaada waxay idhahdaan aynu bilaafiise isku dhex marno tamartooda ma laha sidan yurub deetana markay wada hadlaan heshiisku 3 sannadood dibadeed 5 sannadood weli ma shaqeeyo marka igad baa sidii oo kale soo hadal qaaday dabeedna waxay idhaahdeen qofkan baasaboor soomaaliga haystaa itoobiya kiiniba bilaafiisaha ku tago ka kenyankiina bilaafiisaha ku yimaado shaqsiga caadiga dabeedna soo hadalqaadkii la soo hadalqaaday baa shirki xamar ku soo beegmay markii horena jabuuti baa lagu wada hadlay deetana dowladda soomaaliyeed waxay istaagtay mowqif sharaf leh oo ah annagu maxaa baanu heshiis idinla galnaa bad iyo berri iyo xad midna nooma sugnee xitaa dokumentigeegii nooma sugnee marka iigaday intaa nagala shaqaysaan ayaanu heshiiskan idinla gelinaa de waddankaygina xorayno ya mana dhacda dee adduunyada ma waddan baynu isku noqonay markaa ma madaxweynenu wada yeelana ma ra-iisul wasaarenu wada yeelana yacni caqliyadii dadka soomaaliyeed baa waxaa la doonayaa wax social mediaha inta la isticmaalo in lagu ciyaaro la lumiyo qofkan lagu leeyahay soomaaliga war baasaboor keliyaynu yeelanaynaa ma dal baynu isku nahay mase igad baa baasaboor keliya wada yeelan midooga yurub maxay wan baasaboor wada yeelan waaye ninka faransiis baasaboorkiisu sitaa laakiin midooga yurub waxyaalo kalaa ka dhexeeya noloshii baa ka dhexaysa cashuur dhaafkii baa ka dhexeeya farsamada gacanta inaysa siiyeen tekhnolojiyada inay isbaraan baa ka dhexaysa inay iskabaan baa ka dhexaysa ma garatay waa iskaashi laakiin tan baasaboor tan baasaboorku isdhexmarid unbay ahayd isdhexmariddiina innagaanba waqtigeedii gaarin mabaynu korinba ka soco maasha allah allah ya baarak si qurux badan baad u sharaxday allah anan yarun baan ku daraya dabcan dadkan doonaya inay tashuushka furaan xitaa haddii isdhexgalka loo ogolaado tusaale ahaan waddankan aan ku noolay faransiiska iyo jarmalka oo kale qofka faransiiska jarmalka wuu tegi karaa dabcan wuu degi karaa wuu seexan waa dee udheela wuu degi karaa laakiinse activityga wax idhahdo dhaqdhaqaaq dhaqaale haddii aanay dowladda jarmalku la socon oo aanu laysan haysan dee ma samayn karo waayo dal kastaa wuxuu leeyahay shuruuc u gaara haddii xitaa taasu imanbalahay
ده سومالي انتو نين اثيوبيا اما نكنيان اسكيم هذا كلون كينا ما قران كرو حتى عن دين كمين كستوي كبا ما في شفت لكن مركا دين تنشر لوج لا يجي شرع عالمي اوكي يبقى نادي ضو ما صرت تان انت صاحب دريا تتك قارب اول هالك واحد نويدين يعني ما دام واضح ما انت هذا نوقع برسنال دين عم وبوي جينا كهذا شد ما حد خلاص عطى ارن كم بوه والله كسور سبحان الله يعني تتك وين هالك اني شبه هذا الكاهر بوه والله او كبيري ما ملك بلان ما ملك السمال لا ملك الشيء كنا يا ان يجنا أنا أريكا سوحب كتيرين، بل أريكا هذا الأخبار كيس، أنا جاي بشرط سماعات واحد تعالى لا هنا تلقى بيرد ويتكلم. والله إني أو أنا بو هذل حكت نبتة هذا كرر بو هذل ميسين هني السيد إنه ليهين أيوم بنورين كسينا يا لكن ورر كاني وورر كي كتير كتير تاعي ولي جد بس دحمة تري. سوشيال ميديا ها واحد معلوم البكار كيساب بطل لا نو ترى عيد السومال لا بس كاي سوديبي. عيد السومال لا نو كلامه هو حي أتشي ده هو عيدا. بسند البانتا او سومال لانكا سو غوستي كو سومال لانو هي سو قران عيدن بوتلانو دنتودي غرتو نو سود ماركا شيكوين كاسي واخ سكنيا ما لكن هير بو هودله ددنتودا غاري نينكا بو هودله ايمانيا اي كا ايمانيا بوتلان اي او دشاي هير بو هودله واخ يرادن سو دو او ده واحد دباتا او مغيسن علي كي بلو غهانه او تاغي كا كو دبا سودن با او تاغن كا هرغيسه كا ايمانيا اي او دشاينا اهلا وسهلا لكن لابد منا كما يلان علن كان سود تشيوفر قودب كاسمي تاغي نينكا يمانيا مخاد ربتي ها هورمر بان ودي ام سي اتش كان كو درايا وحنو عاص ويلكم ودول لا تير هران ماشا لكن انو كانو سوغينا كرتسكينو علن كا بودا داتس سومالي اور من ابو هولين تاسا كو تاغرتا وخي كلنا وا كو تير كوتين يو ورن كا لوغو فيدينايو ديباتنا لما اوغلي وانا نو دعاينا ناد سوماليين نو دعاينيان الله ينه هلكودا كو بركهيو كان هرغيسه كيمي وسير كيمي كمو صبيخي كسو دغينا كل شرب وضعه ده موسى أبو كيمية شركه دي لهيك نتشي كل إنت سانكسو إنه سوق بجواب برا تحصلانه هذا يا دم ما سنت الله يبارك أنا قرر وحنكو بجوابين يعني إن شاء الله تعالى هذا كان شعر الله إبراهيم إنت أنا بجوابين بلنا هل سؤال وقرا قوة يعرف نمطه أم كويتيو إبراهيم أما طلع هم واحد سنة ست برشلة سومالية دمنتيد جارهان برشلة وقوي أما وقوي أدرن ولا أدرن مايو برشلة إنت أمتي هرت مركني ولا لين وقوي iyo qoy ku balaadhin dadka qaar baa waxa fikirkan ma qabin ba laakiin bulshada qabta fikirkana in Soomaali laga jiro maxaa talaahan aad ku kordhinaysa mafaa'iido ku jirta maxaa markii dawladnimadii Soomaaliya ay raaysanay iyo hadda maxay faa'iideen madib bay u noqdeen oo decrease baa ku dhacay mise increase oo horumar bay sameeyeen bal iyo tan aad siinaysid intaana soo gabtay walaa dhamaan bulshada tan aad siinaysid walaa absalano taab waxaan oran lahaa anigu ninka aaminsan horta gooni goosadka reasonka waxa ugu weyn ee qofkaas uu ku dooda waxa weeyaan in dibana loo geysto midnimada Soomaaliya lixdinkii kamaan faa'iideen okay dibtu yaa ku geystay su'aal isweydiina waa rajiin okay in fikirka aad qaadanaysa marka ma wuxuu yahay key ingiriiska gumaysiga ku yimi ila dhulka baad iska wada lahayay odayga ka dhaqaaqa meesha lagu dhaacaynaba wuxuu tagi jiray NFD dhulkan la imika loo yaqaano lagama lahayn soo had garatay ma iyagoo siman ayay tagi jiray odayba horeystay Cabdisalaan kelmadda dadkan caawo taariikhda lagu wadaagaya waa oday aad u daaweyn marka wuxuu jiraa 100 iyo something dabeytana waxaan su'aal baan weydiin waxaan ku wari hadda Soomaalidi Kiiniya hore u joogtay tay magaalada Siyalow marka Siyalow NFD way ka baxsantay maxaa Ingiriiska ugu yiri ilaa dawladda Kiiniya maanta u tiri harti aanisaad ayaa kibaandhaha ka qaadanaya markaas uu yiri markii ingiriisku anagana kixiya anagoo askara oo labadan reer harti ee saaq leena ka kooban eeno dhulka tagnay baanu niman ogaadeen ku si maray buu gaarisa dadan nimankii baa waxay nagu yiraahdeen maxaa tiino markaas aan labada qolana ka koobanay sidaadeen waxa idin ka horeeya laba nin oo no habla siinayo harti ee saaq la kala yiraado magaalo siyalo la yiraahdo dad ku haystaan ay ugu taliyaan ba xoolana ku haystaan tra ingiriiski waanu kun ku khasabnay hadaanu askartiinay halkaa harti ee saaq labada neel kala yiraa noogi nimankii baan u tagnay nimankii baan ku nadi sida labada magac oo kala baxdeen waxa yiraahdeen qolada ogaadeen baan markii na wareysna haybsatay ayaanu magacyadeedii ka deeyno labadeedii magac baan u sheegno saasi hablaha nagu siiyeen dhulkana anaga dadkan u talino u boqoraa oo idinku dhulkan markii hore sida ku timaadeen niman kale nooga soo horreeyo kuba dhintay wasiyelow hadmu tii dulkan inaga iska wada lahayn dabeetana adigu labay ku taala eg
إلا النبي آدم وذاكن معين أحمد قرنة أي بلاي أي أبوان أحمد قرنة أي مال دويت كهاللي وحوري نبي آدم اللي بدي يسي نبي يستلي ومركو wow. دلينا ولالك كي كلمة يتكتور تكوشتي رواندا أو كريستانا أو توت سيهو تو يبا 1 مليون إسكاح السوقي قدب كاها تاقنان كسو تناسو لكن محاكو قرقر تمي كرتا ولالها يو لفري صوحة تلالا عاصمة دانا نقادانو وهو البرمانتا سدور سهانا لسيه أوكي mid way ku doodaan dhalinyaradu khaasatan markay aniga ila doodeen go'nugoostka inimada aaminsan ee laakiin maskaxda leh sax waxay ugu yiraahdaan een ha walaal waan kala saaray NFD kama tirsana ee waan ogahay inay ka baxsantay NFD ina baalka ugu soo qoray ma hasiyelow saaso waan ogahay walaal waan kala saaray hadalkaana okay waxay yiraahdaan ibraahinow bal midnima leedihiina ilaahay baan ku dhaariyay ma meesha qaraxyadu ka socdaan ma meesha ay u dhamaatay ma meesha caynkaas ma meesha in kaarta baan ku darsanaa ilaa nabad baan haysanaa waa qofkaana point baan kala hadlaa salaano waxaan ku dhaadaa walaalkaayo gurigiisu gubanayo yaad ku halayn maxaad kaaga nabad u fadhi u yeed shiri allah uu naxariistay maxamed xajibaaniga wuxuu damacsanaa shirki cartayntaan oo dhicin iyo hargeysa Soomaaliyeed ku qabto ujeeddo fog buu lahaa laakiin qandaraaska madaxweyne Ismaaciil Cabdi Gella ka hor qaatay dadkii fahansanaada fahansanaa dadku meel dhowbay wax ka eegaan marka qisada waxa weeye xil adiga ku saaran ha ka seexanin meeshana dad kale maaha ninku markuu hargeysa ka tago xamar tago looma turjubaano markuu Kismaayo tagana looma turjubaano Garissa markuu tagana looma turjubaano waa qoomiyad kaliya oo Ilaahay dhul weyn siiyay marka inagu waxaynu ku dagaalamaynaa sunahan ingiriis ha ku dhegi ninka la dhaad ducaale ee ninka weyna ee waaya araga wariyaha ee hooyn kebel ka shaqeeya ayaa ninkii hore qaramada midoobay ee ingiriiska ahaa ee Nicholas Kim ayaa la oran jiray ayuu la hadlay Nicholas Kim dabeetana kelmad buu ku yahay wuxuu ku yiri Nicholas Kim hadda miyaan ogeyn Soomaaliland iyo ingiriisku waxay isu yihiin waxaad moodaa ninka weynu inuu ku beer laha ingiriisku ducaalo wax kale ma ahayna wuxuu ahaa gaal cad oo ku yimi gumaysi kugu yimi markii dambana dhagax iyo kacdoon shacab iyo halganaad ku kicisay ingiriis waxba isumanihin calaamaddu jeexayna waa been nin kasta oo taasaanu dadka u sheegayna waa been waxnayaan cuqdad qariil waxuun lagu kala sheegsheegi wax weeye dadkan Soomaalida xasuuqiya ku dhacay dad imika Cabdisalaanow booreba xasuuqay tirsanaysa waxaanay u aaminay inay ku leeyihiin ma ninkii 1991 na dilay baanu markaa imika dowlad yar isagoo naga badan qabiil ahaan aanu ku darsan karnaa qoloyinkan hartigii la mid gabooyahani waxay ku leeyihiin waanu isnabaynaa calan Soomaaliyeed baan isugaynaa gari xajisa walba lug buu ku taagnaa lugtii wuu la baxay maanta marka wixii waxba kama jiraane runtii iyo xaqiiqadii ha la isugu yimaado ayuunbaa taala oon ceeb ahayn aad iyo aad baa mahadsantay Ibraahim walaal maadaama dabcan dee adigu hadalkaada wadatay ma rabo inaan kaa dhex galo waxaan jeclaan lahaa bal inaad xasuusisid xitaa dadkeenan ama degan gobolladan ee gaarka waliba beesha dhexe bal u sheeg in koonfurta leftigeeda dhibaatooyinkii ka dhacay ee dadka qaar laysu geysanayey ee haddana labada qabiile waaweyn ee kala yagoon halkaa degan maantana ay calanka Soomaaliyeed ee wadaaguri bal dhibtii dhexdooda marteena bal abaar inooga sheekay Cabdisalaanow dagaal kaleba markaan laga sheekeynkii daarood iyo hawiyey ilaa Kismaayo ilaa Doobley ilaa Gedo ku dhexmaray intii dhimatay intii bad ku dhimatay marka laga sheekay in dadka reer Bay iyo Bakool oo noqday wada mareen wada halab mareen oo markay qoladan Gedo weerar ka soo qaadayaan ay xaggan xamar ku socdaan way sii maraan markay qoladan xamar soo baxday USC sii socotay Gedo ku socotana way sii martaa macaluushi bay dhaba waa tii dhacday waa tii ilaa Buushimi bay dhaba waa tii arin dad iyo noocaas ah koonfur ku nool waxa kaloo ku nool dagaalkii afar bilood koo kaliya wixii xamar ka dhacay laba beelood baa istilayay makhluuq kala ku noola wati cagabararka ka dhacay xamar waxa dhacay oo kale gaalka ayaa magaalada la yiraahdo intii ku kala dhex dhimatay siday kala ahaayeen waad ogtay habeen kaliya magaalada gaalka ayaa waa hal habeen 518 nin baa sida liiska lagu hayo ku dhintay oo waliba beel kaliya ka soo jeeda labada beelood beel ahaan ka soo jeeda maantana waa kuwa leh gaalka ay way isu furantay inan yeebtigii baanoo walaalaana calankaasa naga dhexeeya dhimasho way kala badantay laakiin
Somali oo dhan bay aafaysay halaaguna wuu kala badnaa su-aal garsay maaha laakiin mid baa jirta shayga la ydhaha tisaamax oy diinteennuna inoo dhigayso taasi ceeb maaha gaft maaha haddii ay koonfuri qasantayna ninka nabadda ahow adu xilkaa saaranta xelu keen lala xisaabtan haddaad wax hore tabanaysay maanta kala hadal intaasaan lahay gobolnimo fariid allaha raxmaanka caqliga iyo garashadaba ku karaameeyo halkaa gaalka ayaan qodob yar ka odhanaya kolley bulshadeenagu xidhan ee midnimo qaran ka mida ama bulshadan dee wadaniinta ee soomaaliya dee qof ka mida ba halkaa wuxuu igu soo gudbiyey maalin dhexdaas xog ka mida xogaha gaalkacyo ku saabsan ninka lada cabdiqaybdid iminkana inoogu jira senatorka waa ninka shanaad doon malanaya ee dalka daban marka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare laga yimaado kelmadu yii cabdisalaanow mid baan halkaa ka yaro odhanayaa arrinta gaalkacayo waa arrin aad u taxan markaa taa senatorka waxaan ku odhan lahaa halkaa aynu ka dayno waayo reer gaalkacayo xanaftoodu weligeedu way soo jirtaa ilaa maantay jirtaa busdaynu hadana dee cadhuxanaan baan ka hadlayay iyagoo isdiliy oo dhibaatadaa u geystay haddana isma yidhaahdaan maanta warwaxaayo waxaasaa dhacay oo kolley dee waaba laysu wadalaayay senatorada ayaa waxaaso dhan wahesiiyeen waad maadsantaha lahay barik ma rabno inaan soo furno laakiin waxaas oo dhan ka wacno in dadku ay heshiiyaan oo laysna cafiyo laysna saamaxo waayo haddii wixii la taagnaado soomaali dhan ba isxasuuqdayba tan dagaalkan walaal ka horba tusaale ahaan anugu dee beelahan dabcan taan anigu kasoo jeedo iyo beeshan iibaha ayayada ee aabbahay dhalay waa laysleyn jiray daafsinkaa laysku leyn jiray habar jira dhurbaanta dee gabayaaba jiray ilaa gubaa laysleynayay laakiinse waxaa ka dhexayn jiray soomaalinimada soomaalinimada kumay kala tegi jirin sidoo kale garxagsiga iyo ogaadeenka way islayn jireen hadda ka horba dowladda ka horbaa bay islayn jireen waxaa laakiin ka dhexayn jiray soomaalinimada mageenadan lama diri jirin dagaalkuna muu noqon jirin dagaal dee uurdooxoho hoosoo cidiya ku dagaalma wargeel baa la kala dhici jiray rag baa islayn jiray bes dabeed maalinta dambena dumarkana waa la kala guursan jiray oo waa la xididi jiray ma inan yaab tigiibay ahayd waxbaa la wada cuni jiray laakiin waxaanu leeyay waxba ma ilaawaynaba dee waa mucjiso kaloo nagu soo biirtay oo soomaalinimadii baanu ka tagaynaa oo soomaalinimadii ayaanu dagaal uga baxaynaa taasuna war waa mucjiso aad iyo aad baad u mahadsantay ummadda soomaaliyeedna waxaanu leenahay mar kastaba dhinaca wanaagsan uu ka taagnaada wax kastaba aad iyo aad baan kuu salaamaya waxaan jeclaan lahaa inaad adugu inoo soo gabagabayso dhinacaagan kolley barnaamij insha allah aad iyo aad baan dhammaan ummadda soomaaliyeed walaalahay idiin salaamaynaa wixii dembiya allahay naga saamaxo intii caytantay halkaa naga caayaysayna waa cafiyey musaamax sharaftana aynu ilaalino qofkii caqli ku hadlayow dee waad leedahay handiyo telefon waad leedahay kasoo galo waxaad tahaa waxaasaan ka doodayaa ka doodaya adoon qof soomaalidu maanta qof weliba idaacaddiisu waa telefoonkaase da idaacad furo dadkana ha caayin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu